nalaha kaasiyo assalaamu calaykum sheekh waxaan joogaa meel aad u qabow mar marna korontada naga tagta habeenkii marka waagu u bari ama salaada subax waxay soo galeysaa anagoo jiniba qabna biyaha aad bay u qabow yihiin in lagu qubeysto waana ka cabsanayaa waayo neef ayaan qaba marka ma weesa qaadan kara anigoona qabaysanin alxamdulillah qofka dubiyaha qabowda ka cabsada wuxuu ku kululaystana aanu haysanin marka hore wuu gabagabaysanayaa isagoo niyoonaya qabayskii qabayskii waajibka ahaa booskiisii weyse keliya ma gasho laakiin marka hore wuu gabagabaysan ama wuu booraysan isagoo niyoonaya tii qabayskii iyo janaabada inay tahay intaa markuu sameeyo kadib wuu weysaysan salaadiina wuu tukan janaabada qabayskeeda ma awoodo laakiin tan wuu awoodaa anbaa janaabada qabayskeeda haddii qabow yimaada in la gabagabaysanayo waa qisadii camr ibnu caas dagaalkii daatu salaasi la dhihi jiray soo gaaminayay isagoo madax intii janaaba ku dhacdoos qabow ka cabsaday buu iska gabagabaystay buu dadka tukiyey markuu dadkii tukiyey ee nabiga loo sheegayna nabigu weydiiyeyna wuxuu yidhi waxaan xasuwaan cabsaday qowluhu tacaala baan xasuustay walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima nabigu waa ku qoslo waa ka aamusay taasoo ogolaansho iyo qiraa lahayd amaa tan uu weysaysanayo waxaynu leenahay qabayska ma karo laakiin weysada wuu karaa qaacidaduna waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur waxa kuu fududi lagaa cafin maayo iyadoo sabab looga dhigayo waxaadan awoodin waxaadan awoodin waa cafis laakiin waxaad awooda waa laga rabo billahi towfiiq waa tahay shee